waxa maanta dib u bilowday isticmaalka wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye wadadaas oo muddooyinkii u dambeeyay ay ka socotay howlo dib u dayactir ah dhismaha wadadan ayaa waxa maalgeliyay dawladda Qatar halka dhismaheeda ay gacan ka geysteen injineero u dhashay dalka Turkiga kuwaas oo qaarkood u geeriyooday kadib markii qaraxyo dhowr ah la laayagtay intii ay socotay dhismaha wadadani sidoo kale intii ay socotay dhismaha wadadan ayaa waxa waxyeelo ay ka soo gaartay dad shacab ah iyo ciidamo ka tirsan dawladda Soomaaliya kuwaas oo ilaalo ka hayay injineerada dhisay wadadan isku xirta Muqdisho iyo Afgooye dhowr jeer ayaa dhismaha wadadani waxa soo wajahay xaalado kala duwan oo sababtay in uu hakad galo dhammaan howlihii socday ee ku aadanaa dhismaha wadadani qaar ka mid ah darawalada kaxeeya gaadiidka isaga kala gooshay Muqdisho iyo Afgooye iyo dadka deegaanka ayaa warfadyeenka la wadaagay dareenkooda ku aadan dib u howlgelinta wadadani dareenkaygu wallaahi aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay magacaygu waa Cumar Salaad Buxulow waxaan ku faraxsanahay wadada naloo furay oo in muddo ah xireeday dadweynaha ama shacabka Soomaaliyeed ama gaadiidleyda ay dhibaato badan ku qabeen waxaan ku faraxsanahay wadadaas furisdeeda cid kasta oo ka qayb qaadatana aad iyo aadan u mahadcelinayna haddii aan nahay bajaajley maasha allah saaka aad iyo aad u faraxsanahay wadadii oo in muddo naga xireeday maanta dib noogula furay marka maasha allah waa soo dhaweynaynaa inta ka qayb qaadato aad iyo aadan ugu mahadcelinayna maasha allah ilaa Afgooye ilaa Xamar ilaa Ceelasha meel waliba meeshaan doonno inaan aadno waan u baahanahay waan aadi karnaa hadda waana soo dhaweynaynaa waana mahadsantiin dad waxay ugu dambeysay afar sano ka hor oo wadadan aan maro ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha u mahadcelinaynaa ee inta ka dambeysa furitaankeeda wallaahi bilaa farxadaan dareemay wadadii oo noola furo maasha allah waay farxadaan dareemay mugaadin fiicanaan u celinaynaa wadada maadaama noola furay aad iyo aad ugu faraxsanahay wadada saa kala furay wallaahi dowladda waxaa ugu mahadcelinayaa wadadan waxay ahay halboolihii ummadda soomaaliyeed ee marsay wadada waxay ka soo kacdaa umalna xaggan sababta anigu waxaan halkan ugu mahadnaqayaa dowladda si ahaanba dad danyarta ah gaano u badan aagan aniguna waa ku faraxsanahay maantana dad wada un baan arkay wadadii furan ilaa Ceelasha tegay waana ku faraxsanahay dareenkay waa boqolkiiba boqol ama dadweynaha ama aniga ku kala gooshi jiray wadadan oo ka ganacsan jiray ama ku socdaali jiray ganacsigooda saaka waa isku furan yahay boqolkiiba boqol waaye waamigoo loo dhisay wadadii oo la furay waa soo dhaweynaynaa wallaahi dowladdu wax fariin hoon u gudbinaya waxaa ka jiray inay ku mahadsan yihiin wadadii naloo dhisay waa lala furay korkaasan mari jirnay annagoo macduuro xataa qaarkood jiran yahay ama ilmo wadano marka maanta waxaan u malaynaa laba mar saddex mar aan ka adeega karnaa magaalada sharafaana leediin khayrkaana allah noo kordhiyo iyo wadamarooyinka iyo quruxda iyo jidadka iyo kulli allah noo hagaajiyo waxaan dareemay saaka inaan dhashaan buu qabaa ilaahay markiis saan ugu farxa kaliya koranka wareegi jira hadda waxaa daqiiqadan kusoo dhamaystay adeegayga waana ku mahadsan yihiin intan wax noo qabatay ilaahayna ha noo kordhiyo wanaagga iyo quruxda waa mahadsantihiin magacayga anoo la yidhaaha maxamed nuur ibraahim aad iyo aad way mahadsan tahay dowladda hadda waxaan ka imaada Afgooye ilaa kaaraan inaan ku tagaan rabaa insha allahu tacaala nabaddu waa noo bilaabatay madaxweynaha ra-iisul wasaaraha kulli aad iyo aad way mahadsanyihiin awal waa dhib banaan waxaa mari jirnay xaafadaha iyo bacaadadaha mari jirnay waan ku faraxsanahay inay nabadda bilaaw tahay waana dareensanna hadda wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye ayaa ka kala tirsan gobollada Banaadir iyo Shabeellada Hoose waxaana ay tahay wado muhiim ah oo sahlaysa isu socodka dadweynaha waxaana sidoo kale ay kaalin weyn ka qaadanaysaa isku xirka gobollada Banaadir iyo waliba Shabeellada Hoose dhammaadkii bishii Januari ee sanadkan ayaa ahayd markii gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa lagu weeraray shaqaale Soomaali ah ee la shaqeynayay injineerada Turkiga ah kuwaasi oo gacanta ku hayay dhismaha wadadan qaraxaas oo sababay dhimasho iyo dhaawac aadan cali axmed v o c v magaalada muqdisho